سلام كبعد إله إبا مهاتسك الله سبحانه وتعالى ما أنت ينقو كلن سيئة هل كان إنا نسوغوني ما أدنو إنقو يسوغور فيو ويسجعل ويسكو باه كليا وآباد أحب رشاد ما أنت هل كان واحا كسو قناند مي كدواد أفر سنو أو إسجيجيدد إيس فهمي واها وأود حيي وزارد أحب رشاد يسولي دقار كلوليه ما أنت هل كان كسو قناند مي وانا وح إلهي سبحانه وتعالى لوغم هذي ويارمتي dadaal farabadan iyo tacab farabadan bay iskuulada gaar ka loo leeyahay soo galiya wadanka taasina waa mid xusan oo maamuskeeda leh oo runtii ay tahay la qiro in badan oo ardayda u badka Soomaaliyeena iskuulada way ka filxeen sharaf iyo maamus bay taasina idinka runtii idin tahay runtii waxa weeyaan maanta halkan dheer qodob ay nooga soo baxay dhowrka qodob qodobka ugu horeeya waxa weeyaan maanta halkan aynu isku gaarnay in la iscalal xaadhay iyadoo mid qodhalayahayna aynu maanta halkan ka wada bixi doono insha Allah ta'ala minimaduna muhiimad weyn bay bulshada iyo inaga bay noo leedahay waxa weeye gacmuhu sidoodaba degacmo wada jir bay wax ku gooyaan khilaafka shaydaan baa ka faa'iideysta wanaagana waxa weeye bani aadan oo idil ayaa ka faa'iida qodobada halkan maanta runtii nooga soo baxay kaas aa u horeeya waxaan jecelahay runtii bulshada oo in badan u dhag taageysay arintan si dhowna ula socotay inaan maanta iyagana ugu bishaareyno in khilaafkaas uu soo gabagaboobay baahdii waxbarashaduna ay mar labaad gacmaha ay isqabsadeen qodobada halkan maanta inooga soo baxay markaa waxaa ka mid ah in diiwaangelinta aynu mudaynay oo muddo badan soo jiitamaysay isfahanka maanta aynu gaarnay wixii ka dambeeyey 12 bishan aynu ku jirnay January-na ay ku eegtahay muddadii aan isku diiwaangelinaynay intaa wixii ka dambeeyana aynu dhaqaaqi doono sidii aynu horumarin lahayn waxbarashadii halka ay maanta joogtaa aynu ka sii qaadi lahayn qodobka kale ee isna inooga soo baxay waxaa ka mid ah in aynu sameyno guddi wada shaqeyn iyo wada tashi ah oo ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradka kale ee arrintani ay saameyso ay khuseysay iyaguna guddidaasoo runtii hadda ka bacdina meesha ka saari doonta wixii khilaafaad ah ee insha allahu tacaala mustaqbalka insha allah inuguba iman maayaane qodobka saddexaad ee isna aan jeclaalka inaan ka sheegaa waxa weeyaan in shir weyn aynu isugu iman doono intayna halkan joogta iyo inta kale inaga maqanba shirkaasoo aan jeclayna magac wanaagsan oo ka turjumaya midnimo iyo barwaaqo aynu isagana u bixin doono insha allahu tacaala saddexda qodob baa marka halkan maanta inooga soo baxay dee waxa weeyaan runtii waa farxaddeeday leedahay farxaddaan inaan nala dareentaa maan jecelnahay ahaa gaarka ahaa shirka maanta la isugu yimi waa shir aad iyo aad u qiimo badan marka ugu horreysa wasiirka wasaaradda loo magacaabay axmed maxamed diiriye waa soo dhoweyneynaa gacan fur baan ku soo dhoweyneynaa wasaaraddana maanta laabtayadu way isu furnaatay shaydaan baan ugu kala dhex jiray in badan meelan badan baan isla tagnay ilaa madaxweynaha maanta afa allahu camaa salaf waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddayadii aanu leenahay samca wadaal waxaanu kaloo aan wada gaadhnay in wada tashi aanu samayno wixii ku saabsan waxbarashada in laga wada tashado لأن واحد إنه هينا مستقبل كي وما دين قعدت كو هينا وحنا يوبا هانت ولا تشي إنت أسأل ما أنت كوي شيني وزير الدوام ما هم بقينا وزير كوا سو دوينينا بسم الله الرحمن الرحيم معالي الوزير يو وزير كو حجينكا يو أقاسمها يو دمام ما دحضا قارن كايل كن جوكتي وزير الدا وانا دين ما هم بقينا وزير كو زاو الله خيرا وهو حسين مركا وحياب بضانو أنو تبيني إي بضان رادين يعني iskuulladu waxay leeyihiin dalad weyn oo private ah oo sharciyeysan intooda ugu weyn ku jiraan saaw sheekh maxamed sheegay gobolada Soomaaliland haday booraman tahay marka 11 iskuul ee booraman isdiiwaan gashay ku jiraan haday burca tahay iyo haday marood jeex tahay ba ila Allah subhanahu wa ta'ala kan gaadhay marka taasi waxay ila ceyr gaabo marka iyo sanaka ceyr gaabo taasi waxay noo fudaynaysaa systemka bil aadanku sibay u wada dhaqmaan saasina waxa markay nidaam iyo wax samaysaan wax badan baa u fududaa aad baan ugu mahadnaqaynaa macaali wasiir axmed arrintaa soo jeediyay way jirtaa saaw sheekh maxamed sheegana inta markaa ka maqana
annaga insha Allah ta'ala la kulmi doona marka wax mideysan oo wanaagsan aynu ku wada dhaqmi doona taana ku wada dhaqmi doona taabaan idin la shaqeyn doonta insha Allah ta'ala aad baad u mahadsantiin aad mahadna qeyna shukran lakum howlkii wasaaradda waxbarashada ee kulankii iskuulada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda ahaa dhamaan madaxweyne jaba isumaatikan oo ka duulayay sidii isu dhawaanshihii la isu soo dhawaaday ee iskuulada private kuna ha ay dareemi lahaayeen inay wasaaradu wasaaradooda ay tahay oo madaxdooda ay tahay oo shuruuc yeelan at the same time na wasaaradda waxbarashadu wixii ay iskuulada private ka ah ay kala wax kala qaban lahayd ha ahaato oo ah dadkii u horeeyay xaqiiqatan ee intii iskuul waxbarashada aan ku jiray wasiir walaal cusubade aan ka maqli jiray ayaa maanta waxa dhagahayayaga ee u sii dhawaanayay oo si fiican u maqlayeen oo nu dhadhansanaynay in iskuulada gaarka loo leeyahay erayga gaarka loo leeyahay aanu sida u adkaanaynin ay tahay in wasaaraddu ay noqonayso tiyadu ka mas'uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Soomaaliland oo dhan ayuu Ilaahay kharasiyay uu wasiirkani uu na dareensiyay maanta waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay waana soo dhaweynaya wasiirka cusub iyo tiimkii wasaaradda waxbarashada marka horeba ee shaqeynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan mas'uulkan horta waxa uu u wadka jamhuuriyadda Soomaaliland ween u wadkana Ilaahay intuu siiyo horta dadka deema wada siina inta ka maqan Ilaahay siiyo waxa weeye waa hadiyada ugu qaalisan Ilaahay bixiyo ween hadiyada noocaas marka ay dadkii dhalay lagu aaminay inoo keenay adigoo marka lagugu aaminay mas'uuliyadda leh haddaad dayacdo iyo haddaad magaraysaa si xun ilmiyo xubartaba labadaba horta wax weeye dad ciqaabno ka dhalanaysaa dad akhriyana way noo dambaysaa marka horta ubadka inoo joogay iskuuladana joogayna si wanaagsan wax u barno inaan iskuula dardaarano oo waxbarasho taylan u barno inagoo ka duuleyna marka ardayga soo baxaya inuu yahay arday diinta islaamkii dhaqankii wanaagsanaa aaminsan isla markaana aaminsan jamhuuriyadda Soomaaliland oo deynagu dalbeenay gaar ah carruurta wax barayna marka diinta markaynu barno dhaqankooda iyo dalkooda inaynu barno inay jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsanayn inaan si fiican u fahasino oo wadaniyadii marka noqonaysa markaynu kulanka dambe isugu nimaadnay insha Allah gudiida oo tashiga la dhisana waxyaalo fara badan oo haday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno qaabka kormeerka loo sameynayo iskuuladeenu noocoo kaan iyo waxaasna meen ruuti ka sheekaysan doonaa oo waxbarashadeenu wax badan ka bedelaya marka waan soo dhaweynaa dugsiyada gaarka ah dugsiyada dawladda iyo kuwa gaarka labaduna wasaaradda ka tirsan yihiin qaabka wasaaradda loo dhaqmaysa labaduba waa isku mid weyn haddii kormeer tahay iyo haddii si kala tahay labaduba marka wasaaraddu si siman bay loo dhaqmaysa waxaan idinku adkeynayaa maalinta la ballamay 23 bisha January haddii la yiraahdo inta ka horeysana diiwaangelintana dhammaystirtaan intay naga maqannay imikay ka daawato marka fariinta halkan inaguna marka sida wanaagsan maanta ku kala tagnay markaynu tagnayna insha Allah ku wada shaqeyno aad iyo aad baan mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shan bilood iyo toban shan joog intaaba wax weyn tragedy isku jirnay kolkaa nin baa yidhi shalayna waa maalin maantana waa maalin berina waa maalin shalay maalin baa haydo khilaaf baa jiray maanta laakiin khilaaf wuu naga dhamaaday allayna nagu soo celiyo insha Allah sabab aan ku wada shaqeyn doonaa wax weyn wareeg hadda horta private-ka aanu mar aan xaruurtaydu gabi wada private bay ka baxeen de dawladdu way jireen kulka iskuulada ka private-ka iyo maxay ay ka dawladdu leedahayba labada hanu wada hagaajisano oo labadaba iskuulada inay noqdaan oo wad ka dhiganayaana dowladkani inay noqdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horta waxaan ku heshiinay in aynu waxbarashada maamul wanaageeda ka shaqeyno oo aynu wada tashi ku hawlgalo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa fikirkeenuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaan waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashiga ka galo iyadoo wada tashiga iyo go'aamada lagu gaadhayo dhamna ay sal ay xeerarka dalka u yaala sal u yihiin ay hagayaan waxa aynu doorinayo kala horumarinta inuu ka mid noqdo macallimiinteena inaynu tababarno waxa kale oo meesha ku jirta oo in isla qaadanay diiwaangelintaana in la galo laakiin aan la diiwaangelinin oo qura kuwa gaarka ahe kuwa dowladda laftigooda la diiwaangeliyo weliba diiwaangelintii baanu in badan aanu dhexdayada ka wada hadlo noocyada inuu diiwaangelina waxa la yidhi kuwa dowladdana
waxa la yiri sagaal nooc baa loo kala saari karaa iskuulada saddex dowlad baa leh saddexna waxa leh institutions publica laakiin aan dowlad ahayn laakiin waxaas oo dhan waxay noo ahaanayaan sharciyeena inagoo raacayna haddana waxaan ku soconaa wada tashiga dadka waayo waa kii waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas waa tii gabaygu ku jirtay dirci kale ahaantii daleed guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay markaa idinkaanu idinku nahay wasiir agaasime dayduu hore sidaa u arka wasalaamu calaykum.